diyaaradaha oo duqeyma ka fuliyey saldhigyo ay xamaas ku leeyihiin koonfurta Qasa. Ilaa haatan lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo duqeymahaasi ka dhashay. Israa'iil waxay sheegtay in duqeymahaasi ay jawaab uga dhigayso laba gantaal oo maalintii shalay ahayd laga soo riday dhanka marinka Qasa. Ma jiraan wax faahfaahin ah oo ka soo baxay wararka ay warbaahinta gobolku sheegayaan oo ku saabsan in Masar ay bilowday inay Israa'iil iyo xamaas u kala dab qaadayso si looga hortago dagaal labada dhinac ka dhex qarxa. Marinka Qasa ayaa deganaa tan iyo bishii May ee sanadkii tegey, xilligaasi oo Israa'iil iyo xamaas uu dhex maray dagaal socday muddo 11 maalmood ah. Xilligaasi in ka badan 260 falastiiniyiina oo u badan caruur iyo 13 israa'iiliyiina ayaa lagu dilay weerarkii bishii May lagu qaaday Qasa. Xilligaas oo Israa'iil duqeymo aan kala joogsi lahayn ka fulisay dhulka xeebaha, taasoo keentay in dagaalyahanada Qasa ay gantaalo ku garaacaan magaalooyinka Israa'iil. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo meel kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.